إن مال لغو داعي أو متقانا كرتون فاروق بلدوين اللقية وأيا در. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام لابد قبل هيرشابيل هيران يجوهر وحن كم داعي دادكي قيب كرسي لو كن لحي طوانكي dadkii ansixiyay caasimada inay noqoto Jowhar ee dastuurkiina qayb ka ansixiyay dastuurka Hirshabeelle wixii lagu qoray in lagu dhaqmana wax meesh ku jiro waaye ee waxaan leeyahay walaalaha ee nala dega gobolka Hiiraan gaar ahaan bariga ee wax ay gooni u dhisan karaan ama ay ma taqaana ay awood u leeyihiin ama ay ma taqaana ayagu ay sheega karaan ma jirto ee meeshaas waxa joogay urur goboleed la yiraahdo Igad oo qayb ka ahaa dhismaha beesha caalamkana ay soo wakiilatay ee xubno kamid ah beesha caalamkana ay joogeen ee waxay ahayd wax isku darsi raali laga yahay lagu wada qanacsan yahay ee markii taa aan ka soo gudbo waxa dareenka soo gaaray dhibaato badan inay ka jirtay deegaanka Hirshabeelle oo aan islaheyn wax badan waa la saxaya waa la saxaya waa la saxaya sanu leheen wax la saxaya aanan arkin wali ee gudoomiyaha maareynta musiibooyinka Maxamuud Macallin sida la rabay meesha ay wax ka jiraan ma uusan u cadaalad sameynin ee waxaan u maleynayaa dad gaar ah inuu adeegay dantiisa gaarka inuu adeegtay mas'uuliyadii loo igmadayna uu dayacay maxaa yeelay hay-adda gargaarka musiibooyinka beledweyne markii fatahaadda ay ka dhacday wax uu geeyay ma jiraan markii ay ka dhacday Jowhar sidoo kale wax ma taqaanaa uu geeyayna ma jiraan waxaan leenahay gudoomiyaha maareynta musiibooyinka ma mudna inuu xilka sii haayo ma mudna inuu meesha mataqaanaa ka shaqeeyo masuumaasuqu uu weyn wuxuu ka jiraa waa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka dan qaran xamse cabdi barre gudoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan madoobe dhammaan iyo inta ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ummaddan ee kitaabka gacanta u saartay u dhaartay waxaan idin leeyahay cod dheer aan idinku leeyahay masuqmaasuqa muqdisho laga baarayo hay-adaha laga baarayo dadka rayidka masaakiinta ah la soo qabanayo waxaa ka weyn midka mas-uuliyiinta ay ku jiraan walaalayaalow ilaahay ka baqa mas-uuliyadda haysaan ilaahay ugu baqa wax la aqrisanayo ama la aqbalayana maahan madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa hay-adda maareynta musiibooyinka qof islaama oo saalixa oo ilaahay ka baqaaya inaad u soo magacaawdo si deg deg ah weliba waxaan kaaga fadhinnaa mudane madaxweyne adigaa madaxweynihii qaranka soomaaliyeeda inaad hay-addaas aad isla caawa ama waqtiga uu warkan ku soo gaaro oo cabashadan ay ku soo gaarto isbeddel dhaba inaad ku samayso maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay oo aan matalnaa dadweynaha ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka soo jeednaa Hirshabeelle midda kale haddii aan u gudbo wasiirka batroolka dowlad goboleedyada kale inuu mataqaanaa batroolkii u saxiixo ee Hirshabeelle u diido waa ayaan darro weyn oo aan loo dulqaadan karin nin gurigiisii nalka ka daminaya ee guryaha kale leerka u shidaayana ma aqaan wax lagu tilmaamo waxaan leeyahay wasiirka batroolka gurigaaga daminaysaa waxaa tahay mas-uul qaranaad tahay cadiifad qabiilyaysan ku gelin cadiifad qabiilyaysan meel kale ku geynin nin siyaasiya tahay berri waxaa laga yaabaa inaad madaxweynaha Hirshabeelle noqoto inay damac kaaga jiraa laga yaabaa haddii maanta aad dhibaateyso bulshada berri kuma dooranayso mana ku aqbalayso dadkii koorka ahaa ee soo jeedintaas loo soo jeedinayo qaadan lahayaana nahay
dadkii deegaankaanahay hadii maanta aad hirshabeel aad dhibaateeyso biri xil uma soo doonan kartid mana iman kartid ha iska dhibaateynin siifigana ha iska gubin intaas markaan ugu baxo waxaan rabaa inaan ku daro walaalaha labada gobol ee halkan isugu yimid in kulamada la badiyo dadkii xildhibaanadii iyo madaxweynihii Cali Gudlaawe arrimaha ay ku jiraan la xoojiyo waa laga dhawaajiyey warqadaha la qoro inaan jawaab laga siinin mar haddii madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaankii ama mataqaana madaxweyne ku-xigeenkii lagu lagu dhagan yahay wax dhaqaaqa inaysan jirin waxaan leenahay marka aan la shaqayno hir shabeello oo mid ah annagu hir shabeello mid ahan ognahay hir shabeello kala daadsan ma ogin shalay wixii aan dhisnay hir shabeello miday ahayd hir shabeello midaysanaanan mataqaanaan ku shaqaynaynaa ciddii diido oo 2-3-4 loo joogsamaayo waxaa la yidhaahaa qaraara xal laguma hintiyo waxa waaye wax aan u joojinayna ma jirto hir shabeello anagu midniman ka ognahay madaxweynaha hir shabeello in lala shaqeeyo culaysyada haya in lagala shaqeeyo dhibaatada dadka haya in lala hadlo dadka hadda dhibaatada sheegaayo waxaan u malaynaa 88.8% inay ayagu ugu badiyihiin mas-uuliyiinta iyo xilalka hoose ee haystaan dadka qabaa'ilada kalena ay qadsan yihiin ayagoo intaas haysta weli sii qaylinaya inay doodayaan marka waxaan leenahay walaalaha reer hiiran nala dega khaasatan gobolka bari raalli ahaada iimaanka allah idiin geliyo hir shabeello way midaysan tahay tafaraaruq kama jiro si wanaag aan ku wada shaqaysano insha allahu tacaala biidnillaahi alkariim waxaan mar kale ku celinayaa madaxweynaha soomaaliyeed inuu fiiriyo hay-adda maaraynta musiibooyinka maxamuud macalin cabashaan ka nahay dadkii masaakiinta ahaa daawooyinkii loo dhiibay raashinkii loo dhiibay wixii loo dhiibay maalintii 50-kii baabuur wasiirka qorsheynta maxamuud cabdiraxmaan beene beene uu sagootinayay oo aan qayb ka ahaa weliba aan ag taagnaa oo aan sagootintaa qayb ka ahaa in meel lagu dhacay oo mataqaanaa kartoon faaruq beledweyne la geeyo waa ayaan daro daawana aan la geynin dadkii daawolaanay u dhintaan u dhibaatoodaan ilmihii shubanka ku dhacay sidoo kale jawhar fatahaadaha ka dhacay fatahaadihii ka dhacay ilaa ay hadda hal tuulo oo la geeyay ma jiraan dadkii degaanaayna ay ka barakaceen oo eraboorka lasoo dejiyey oo magaalada lasoo dejiyey oo hal xab aanan loo qabanin madaxweyne waxaan ku leenahay arrinkaa feeri mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.